Soomaaliya waxay leedahay dhul ku habboon wax soo saarka beeraha oo qiyaastii dhan 8.2 milyan oo hektar. Si haddaba looga faa'iideysto dhulkaasi ayay dawladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo dhaxalgal ah kuwaas oo ku saleysan kordhinta wax soo saarka beeraha. haddaba si aad xogaal ugu noqotaan tallaabooyinka ay dawladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya dhinaca beeraha ka qaaday ayaanu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa qodobada ugu waaweyn tallaabooyinkaasi. maadaama kordhinta tacabka beeruhu ay ku xiran tahay aqoonta farsamada cusub ee beeraha waxa siyaasadda wax soo saarka dalka kamid ah in aqoonta farsamada beeraha ee beeraleyda dalka kor loo qaado. iyadoo ay taasi jirto ayaa mashruuca fidinta iyo hanaanka maamulka beeraha oo arintaasi u xilsaarani waxa uu gobolada dalka ilaa iyo hadda u tababaray farsamada cusub ee beeraha 175,000 oo qoys oo beeraley caadi ah iyo 20,000 oo qoys oo kamid ah beeraleyda qaxootiga. aqoonta farsamada oo uu u gudbiyay mashruuca beeraleydu waxa kamid ah habka ugu wanaagsan ee loo aslaaxiyo beeraha inta aan la beerin, xulashada abuurka caafimaadka qaba, daaweynta abuurka beeraha inta aan la beerin, habka wanaagsan ee beerista dalagyada kala duwan, ka hortagga iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka iyagu waxyeeleeya beeraha, kala bedelka beerista dalagyada kala duwan si loo joogteeyo nafaqada dhulka ku jirta si loo yareeyo cudurrada iyo cayayaanka beeraha, ka faa'iideysiga iyo isticmaalka bacrinta beeraha, habka ugu wanaagsan ee waraabka beeraha, isku dhaqida beeraha iyo xoolaha sida lo'da iyo digaaga iyo wixii la mid ah, iyo ugu dambeyn habka kaydinta amaadka beeraha. mashruuca fidinta beeruhu waxa uu door fiican ka qaatay sidii uu beeraleyda dalka u bari lahaa isticmaalka xooga xoolaha sida dibiga, taasoo baajinaysa lacagta faraha badan ee ay makiinada u baahan tahay marka la eego soo iibsashadeeda, dayactirkeeda iyo shidaalka ay u baahan tahay maalin walba. waxa muuqata in guul laga gaaray in maanta ay beeraleyda Soomaaliyeed adeegsadaan dibiga oo qaban kara hawl fara badan oo wax ku ool ah. bogano wa kudega barchone ma pararugnayo furtuwan kabogano wa kudega barchone ma pararugnayo benta aynu dayno bola xogto dhaafne danka mawbahawna waxa si weyn la isaga xilsaaray sidii ummadda Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa tacbashada beeraha waxaana guul weyn laga soo hooyay in la gaarsiiyo dhulka hadda la tacbado qiyaastii 1,500,000 oo hektar iyada oo laga soo qaaday 400,000 oo hektar. waxaana hadda muuqatay in dadweynaha Soomaaliyeed si weyn u xiiseynayaan tacbashada beeraha. kadib markii uu xisbiga iyo dawladdu go'aansadeen in cidii doonaysa ay kamid ah shaqaalaha ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed loo jeeyo wax soo saarka beeraha ayay wasaaradda beeruhu u jihaysay wax soo saarka beeraha dadtiradoodu ay gaarayso 2,373 qof oo u kala baxaya arday iyagu gaaraya 1,100
49 qof shaqaaladan 1062 qofood dadweyne gaaraya 130 iyo hawlwadeennada xisbiga oo iyagu ahaa 30 qofood wasaaradda beeruhu waxay diyaarisay dhulbeereedkii dadkaasi tacban lahaayeen iyada oo ka kala diyaarisay mashaariicda kale ah mashruuca waraabka balcad mashruuca waraabka Moordile mashruuca waraabka Mugambo iyo beerta wakaaladda horumarinta beeraha EDC dadka loo jihayay waxay muujiyeen firfircooni dheeraad ah taasoo keentay in ay guulo ka soo hooyaan dhinaca wax soo saarka beeraha xabogeni baldaxar ka dhuubto baahiyaanu dhimane xabogeni baldaxar ka dhuubto baahiyaanu dhimane baahidaan reebno cid waa barwaaqe Ambera falano Bahidan regno idwa barwaqe Ambera falano haddaba iyada oo la garanayo ama loo garanayo in tijaabintu tahay lafdhabarka wax soo saarka beeraha ayaa in dhaweydba lagu jiray sidii natiijooyin wax ku ool ah looga gaari lahaa macluumaadka beeraha taasina waxay keentay in galeyda la gaarsiiyo amaadkeeda 15 ilaa 20 kintaal hektarkiiba taasoo amaadkeedu hore u ahaa 5 ilaa 7 kintaal hektarkiiba amaadkaasi kordhay waxa uu ka yimi markii rugta tijaabada beeraha laga soo saaray nooc galey ah oo magaceeda loo bixiyay samtikiisa sidoo kale waxaa natiijo waxtar leh laga gaaray dhinaca bariiska oo la helay noocyo fara badan oo iyagu si fiican uga bixi kara ciidda iyo cimilada dalkeena kuwaas soo dhawaan dalka lagu baahiyay wax soo saarkooduna uu hadda meel fiican marayo gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe waxayna sheegid mudan in dalagyo kale oo fara badan natiijo fiican laga gaaray sida qudaarta digirta geedmiroodka iyo wixii la mid ah ma baraarugnayo benta aynu dayno goola xogto dhaafne danka mawbahawna bentaynu dayno goola xogto dhaafne danka mawbahawna baahida aan